ما شاء الله إن شاء الله الحمد لله رب العالمين شموري والسهايا وحان لفر للجوغة مانتا وزير كردمسكا عطوشيري مرنا فنان كينا صح سودو هذا الله عطوشة ولا كيس فنان نمتا دادام كو أقرين ورالك محيلين دادكاس دادكاس وادادكا حر هربركي وحان أركي هبين هبين هذا كميدا فنان وحان فيرسنا هاي هذيكي نيلا دها يو نلا يرادو سعدال او فنان نمدو كوكو هستو سعدال يا ديجي اوغو هوري هورتو ماش فنان نمدو اناك هوري اوكي اللي بنت هذا مكو اقول يا مرك انا فنان قالي او ورال جراتا دتك فنان كو داتا مكو اقول يا سعدال هذا سعدال اخوص بكروة عالم كاكروة اوكي ننك اذن دوباي مك عيسا ايام غنى جكارتو جكارتو اسبابتو اوصو قبانا محايتا مرك نن فنان ننك لنفديسيو كوبي او كرادنا مكومنتي او كرادنا ميشي كرتا ولكا يوم دوينا لويدنا شابوري و اصولا و انا ابو هلولي هدرابيغا كوفرت صودو و هامغل جموري و كالمركا عكو هاسو هاسوسنا غوبي جداي سالفوديت كهو جندي كساري روح هاسوغي سومكو على ساتيا هاسوين هاسالين سركادوان هانغورين هاسلوغين غيو هاكالين باسحي هاي waxaan saadir ku qornahay usuu labaaleen kala saarun ee been kala garo sidii aad in salaada waligeed kala tahay sunni iyo faral ugu sax iimaan waan soo socdaan kowde waxaan waa soo sidnaa lamada samaray Soomaaliya gudbo horta waxaan joognaa beerta banaadir laga ma sheekeyn karo anoo abwaan hilowle badbaadiyaha fanka umada Soomaaliyeed oo habeen dhaxdaas u dambeys oo ka badbaadiyo Umar fanka oo god ku dhici rawo ninki soo qabti waa kana amar la aantis fanka lama gali karo shamuuri oo ku soo socda ka ma tagooy waxaa kaloo ila sii joogo master shamuuri official ila joogo shamuuri bicnihi horta waxa waa shamuuri hal mid aan rabaa inaan dhaho bini aadamka isku mid maaha waa run ahaantii qof dhiiran oo aad u adag tahay sababtaan suulee waxay tahay adigi waqtiga adduunyada sidee ku quftay ee sidee wax ku noqdeen ee sidee ay jecleed يعني ونقوم واستاسنا 10 لغا بران كرا انا وحان املينا ددوينه اني كوني جيبينايان او هادلودودا او كومنتيدا افيرنيسيد او دورك اك بخيسو باديها لي ولبين كوغو تالي اديسا املينا لكن وحان وحان اوغادي افرمان سكسيد بهن ومن قفل بو هورمر غارو دومرا كدنبيو ددكو وخي بدنا كو دحايا ذير از نوت اواي ود ما جيرتو بات ذير از اواي ود وي جيرتا ودد اي جيرتنا مانتا وا كدبيس وانا كو همبلينا يا صاحب waxaan ku hambalyeynaa wixii ta wax kale maaha adigoo la rabay in la igu jibi dadkan dhagaha ka fureysatay jamhuur ee qofal ku dayisho muday aad idin salaamaya een jamhuur ee horta jaalan jaajiro waa lis cazuuma cazuumada maqaayad weey maaha madax iri caloole iyo majmo waa kase iyo soorwa asse isku tiidor horto waxaan la calooley ida la yiraa calooley ida la dhaha hiliban qusina la yiraa matir baan qusina la laha qofka walaalkaaga ceesh horto waa ceesh meel alla meesho keymad waa ceesh anaka waxaan dadka caanka ma cunaana la waa caanka wax qaadran ay cunaan digir ay cunaan caan waxa arki digir cunaayo oo jabaati ku cunaayo me magle sharba boyda wuxuu dad caada cash la dhiiba waa waa dhacday waa dhacday waa dhacday shanta furad ilaahay jinka ma dhigin dadka isku mid maaha isku qolob maaha nin walba niyadu leeyahay niyadiisa allah u yeelo walaaleen waa soo dhaweeyneena meel alla meesha joogan waan ku soo dhaweeyna waa taageersana binti bafo waxaan leenahay binti bafo waxaan u qaanaa madaxweynaha tiktok ninka hadda loo doortay aan u qaanaa binti bafo madaxweynaha tiktok marka waxaan leenahay walaalkayga xil xulus baa ku saaranay xilkaaga dhinac ka raac keep going on like that shamuuri raanti waa nin ku soo caan baxay maasha allah insha allah shamuuri halbad bishay kara waxa xusuustaa ani xaadir ahay shamuuri wax markii loo qabanay atoosho mid inoo calculator soo qaati xisaabinay taas asigana macnaa wax uu sanda uma dhihin shamuuri 10 ka bartay run aanti tilka la ayaamno daabilaha baynana soo dhaa ilaahay quraankiis adduunyada waa gidgidinina oo ku dhaha shamuuri ila hada fursad weyn kuma soo marin yaa laga dhaadhacsiinin binti bafoone ma aha sida aad sheegtay qof walaasheena ee waaye madaxweyne tiktok aad dhihin website aad gelinin maya binti bafo waana yarnin lagu forjeynaya aqaana oo babala asiya binti bafo ku hay jiray walaashay waa u dhii jiray walaal
وأنا موطا إذا ما راح نصار أنت ولكن حلك عروس وهذا قبطي الله الله قرب قلهم والسلام يا سلوا هذا اللي بقولت مرة فرتا هذا أبا ستي بو خلك دادا ودا سلاي قريش قريش بورة يهلول صاحب كير عطوش ركابر بيقول دور دور هذا قال صعتر باي باي الله إندها يا حنونا يا الكيوان كيلا إسبتال جودة ويا حنونا ذو كل عا إندها مي هذا أوجين إن أرق إسبتال لجاي فري مجال هذا مقدس يا عاصمة دلك الصومالية هل كي تكيد يقرش في زب ذا كعب بحلها دلك dibadiis waxa lagu keenay dhammaan mashiinadii ama qalabkii lagu daweeyay indhaha oo dalka dibadiis loo aaday sida leesarka indhaha lagu fiiqayo sidoo kale mashiinada caadka laaga qaaday indhaha caad ku soo laabta sidoo kale taadii aad u baahan tahay cabirka biyaha iyo dhammaan daweynta indhaha oo kiyaaladii ugu dambeeyay ee dunida laga isticmaalay arag hospital xageeb ku yaala arag hospital waxa uu ku yaala banaadir wadada tiktok ay muuqaalada iskaga duwan ama waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda balanteenu waa arag hospital.